السلام عليكم كسو دو مقال تحنا او كسبسنا بوك لو يقن 48 laws of power افرتن جديد الشرعيه ودا شرعي صدحدا يعني ما تمرنا شرعي صدحدا و كل هي conciliar intentions قري وحيابا قلبك اي كجرا فكرك اي وحيابا ادربتيد قري حكمت بان كجرت ان القريسيد وح قلبك اي كجرا واي ددك بدن كود و سيده بوك فرن او كلام حكستو قلبكودا كجرا وي شيغيان حكستو اي ربان اهدافتودا وي شيغيان waayo qofka bilaadanka way u fududahay inuu markastaba naftiisa iyo planiskiisa iyo waxyaabaha uu isagu jecel yahay inuu ka hadlo way u fududahay laakiin waxa u baahan tahay control aad u farabadan iyo qofku awood farabadan bay u baahan tahay inaad wax qalbigaaga ku jira aad qarisid isma qof kasta ma sameyn karo markii aad la ogyahay wax qalbigaaga ku jira step kasto aad qaadi karto tilaabo kasto aad qaadi doontina la qiyaasi karo aad iyo aad baad kaanaysa in lagu ixtiraamo laga dambeeyo ama laga cabsado ama power lagu siiyo aad iyo aad bay u adag tahay waayo wax kasto aad sameyn kartid wajigaaga la akhrisan kara ama adigaaba sheegay wax kasto aad sameyn doontid waayo ma arkaysid qof madaxweyne intuu dadka soo horistaago sheegay wax qalbigiisa ku jira ama tilaabadiisa ma arkaysid qof boos ah oo ismaatan iska daldalmayo fikirkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay iyo tilaabooyinka uu qaadi doono ka shakeynayo ma arkaysid walga salaam ku siinaya hadii mid kale ma movie aad daawanaysid film aad daawanaysid filmkaasna aad awood u lehna inaad qiyaas hadii aad qiyaas kartid filmka meeshu u socdo waxa dhici doona qorta filmkan aan si daawan doontid dabcan ma yahay wax xiisa filmka ma laha wax kasto dhici doona waad garanaysa sidoo kale hadii aad filim daawanaysid filmkaasna aadan qiyaasi karin waxa soo socda markastaba attention from badan ba filmka siinaysa awoodaadana baad ku bixinaysa inaad fahantid waxa soo socda saas kale bilaa aadanku hadii lagu ogyahay waxa adigu aad tahay waxa aad sameyn doontid tilaabada aad qaadi doontid respect iyo ixtiraam farabadan qofku siinayo ma jiro marka bara inaad qarisid wax qalbigaaga ku jira aadan ahayn book furan oo qof kasta akhrisan karo. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.